waa mar kaleeto iyo sheekadiina xiisaha badnayd ee xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka oo qaybteedii 20-aad ay noo marisay oday damal oo ah subeer aabihii oo ballan ku maray inaan wiilkiisu guursan karin Selma, isla markaasna muddo 3 cisho ah u qabtay inuu wiilkiisu fikraddiisa ku beddelo. Bal haddaba aynu u gudagalno qaybta 13-aad ee sheekada iyo hurdala'aanta ku dhacday habeenka subeer oo aanu laba indhood isku geynin. Subeer galgalashada sirrta dusheeda waxa u dheer sida aan u haynin garowshiye xag reerkooda ah, waayo dhammaan reer dhammaan dhinacay ka soo wada jeedaan oo marnaba xasuustooda kama maqla sidii foosha xumid ee ay Selmi yeeshay. Waxaanay noqotay arrin lagaga sheekaysto xaafadaha jaarka iyo aqalada u dhowdhow. Marmarka qaarkood hablaha ayaa kaftanka lagaga hela oo dhalinyarada ay isku dhow yihiin ayaa ku dacaayadeeya arrintii ku dhacday Subeer. Si kastaba ha ahaatee, habeenkaasi wuxuu ahaa mid Subeer aan weligii soo marin, xataa markii ay ku dhacday arrintii Selma. Odagii dhamal sidiibuu ku adkaystay, 3 cishana way dhammaadeen. Subeer wuxuu u sheegay Selma inuu aabihii arrinkii is hortaagay, isla markaa Selmi lama yaabin waayo arrinta iyadaa leh marka hore khalidka oo dhan. Odayguna wuxuu ka daba socdaa eed hore oo ay gashay oo hurgumooyin, murugooyin iyo xusuuso badan leh oo mawjado badweyn ah oo iska soo daba noqonaya. Waxa sida dhibca roobka ugu da'aya maskaxda Selma waxa uu ku dambayn doono aayaheedu, waayo dhinac way ka soo amba baxday oo inaabtigeed way ka soo qaadatay warqadeedii, halkii ay u soo qalab qaadatayna way suuragal weyday. Waxaanay ku noqotay argagax iyo filanwaa, fajac adduun ayaa u dhammaaday. Quruxdii, daldalaalkii iyo dheehii ay kala timid Germany waxaa ka qaaday kelmadda oday dhamal oo u dhigmisa xaggeeda in nuclear lagu dhuftay. Haddaynu eegno Subeerna waxba kama samayn karo arrintan oo waa laga farabaruujistay. Hore ayaan talo kuu siinay, mar hore ayaad waqtigaagii qaadatay, mar labaad kaa yeeli maynu in aanu kugu xidhxidhno guriga dhexdiisa mooye. Eriyadaasi waxay ka mid yihiin kuwa joogtada u ah Subeer ee aan marnaba dhagaha looga duwin. Selma sida aynu hore u sheegnay ma laha saaxiib ay u sheegato dhibaatooyinka la soo dirsa ama ay kala tashato. Waxaa u saaxiib ah labadeeda waalid iyo Subeer. Xaaladdu waxay noqotay mid aan meel laga soo qabto lahayn. Xaaji Cabdidoon oo ah Selma aabaheed waxa uu la yaaban yahay waxyaabaha waayada dambe ku soo kordhay inantiisii. Wuxuu soo galaa iyadoo guriga fadhida oo wax akhrisanaysa haddana huruudda. Wuxuu yimaadaa iyadoo isu jawaabaysa oo matalaysa qaabkii loo qancin lahaa odayga dhalay Subeer. Ayaamuhu kala daran, waqtiyadu kala xanuun badan, xaaladuhu kala qallafsan, xilliyaduna kala adage, waa maalin axad ah, saacaddu waa 10:00 subaxnimo. Waxaa la joogaa suuqa dhexdiisa, waxaa iska soo horbaxay labadii waalid ee kala dhalay Subeer iyo Selma, waa Dhamal iyo Cabdidoone. Dhamal wuxuu ugu talagalay inuu u sheego in Cabdidoon ka qabsado ama uu u sheego inantiisa in ay ka waantoodo sidii ay u heli lahayd wiilkiisa. Cabdidoon waa nin degan, waa nin dhibaatada adduunku dhinacyo badan kaga tagay, markiisii horena waa nin u dhashay dulqaad iyo samir fara badan. Dhamal ayaa bilaabay hadalka, waxaanu yidhi, Cabdidoono inaad eero,
waxaan irgo kaaga ahay inta aan dadku isku keen maqlin inaad iga qabsato gabadhaada aad dhashay waayo waxa jirta dhibaato soo jiitamisay muddo 5 sano ku dhow oo u dhaxaysa iyada iyo wiil aan dhalay muddada intaa leeg wiilkeygu imika ayuunbuu yahay qof caafimaad qaba xataa wuxuu gaaray heer aan geeyo goobaha dadka waalan iyo meelaha lagu dabiibo kuwa la yidhaahdo waa la dirdiray waxaan uga socdaa arrintan waan ogahay oo sheekada inantaada wiilkeyga ayaa aad iiga dhargeeyey adiguna kolleyba wiilkeyga taariikhdiisa sidoo kale ayaad uga dhargsan tahay marka waxaan kaa doonayaa qaabkii iyo sidii aynu u furdaamin lahayn arrintan inta uu hadlaya dhammaan abtidoon si wanaagsan oo dhug leh ayuu ugu fiirsanayaa hadallada ka soo burqanaya ee hanfiga ka kulul mase aha nin waxaasiba dhibayaa wuxuu og yahay sheekadu siday tahay wuxuu og yahay waxaanu ogeyn odaygan kale wuxuu og yahay in dhamal inankiisu ka qariyey waxyaabo badan oo aanu ula sheekaysan sida xaqiiqdu tahay wuxuu dareensan yahay inay arrintani tahay tii uu yeeli lahaa qof kasta oo waalid ah oo ilmo dhala waayo cidina lama jeclee ubadkooda dhibaato iyo waxyeelo wuxuuna ugu jawaabay hadalkaadii tidhi inkastoo uu yahay mid aan halkan ku habboonayn haddana waan kaa qaatay oo qof liidhi ilmahaaga iga qabso dee wax kale u yeelaa ma jirto inantaydu ku iman mayso wiilkaagana way nabadgelinaysaa waxaadse ballan iiga qaadaa adiguna inaad inankaaga ka adkaanayso oo uu ii daayo inantayda markuu intaa yidhi ayuu dhamal hadalkii ku soo noqday waxaanu yidhi haddii aynaan isyeelyeelin labadiinan ayaa reerkin talidiisa iska leh anigu inankayga waan aqaanaa sidaan u qabsanayo adiguna waa taqaanaa inantaada sidaad u ceshanayso abtidoon isagoo aad uga xun uga murugoonaya tiiraanyaysan ayuu ugu jawaabay waqhtigu waa goor xun 30 sannadood ayaynu jaar ahayn muddadii ugu badnood ee aynu wada hadallaana waa maanta manay fiicnayn inaynu ku hadalno wax karaahiya ah aniga xaggeega cafis ayaad iga tahay gabadha aan dhalayna aniga ayaa waddo kaa marinaya laakiin waxaad ogaataa ubadka wakhtigan joogaa inay yar tahay inta waalidkood addeecda wiilkaaga waan aqaanaa wuxuuna ka mid yahay inta yar ee aqbalaysa hadalka waalidkiisa anigana inantaydu waa sidoo kale waxaan odhan lahaa hadal taagtaagan la inooga wanaagsan aan isu soo noqonno rogrogno hadalka talada hadba geeska eegno wixii laga maarmi waayena markaa ku dhaqaaqno bir laguma gooyo talada qasabna maaha in la beddeli waayo go'aan soo baxay waxayse dhibtu tahay labada ubadka ah waxyeelada soo gaadhaysa aniguna maanta ayaan u sheegayaa inantayda waanad mahadsan tahay sidaa ayaa lagu kala dhaqaaqay odaygii dhamal dhinacii tukaankiisa ayuu u kicitamay halka abtidoon uu ku sii socdo masaajidka oo muddadii ay wada taagnaayeen waxa soo dhowaatay salaadii duhur markuu tukaday ee uu gurigiisa soo gaaray ayaa wuxuu damcay inuu inantiisa u sheego ballantii uu la soo galay ninkii dhalay wiilka ay inantiisa isjecel yihiin intii aanu hadalkiisa bilaabin ayaa waxaa albaabka soo garaacay gaadhiha adeed oo sidaba warqad lagu dalbanayo salma inay u soo shaqo tagto xafiis ka mid ah kuwa magaalada oo qulyo ay asxaab ahaayeen markii ay dibadda joogtay ay madax ka yihiin sidan horeba u sheegnay waxay salmi shahaado sare ka haysataa cilmiga maamulka iyo maaraynta waxaanay aad ugu wanaagsan tahay oo ay muddo ka soo shaqaynaysay arkayfiyada iyada oo gooni u baratay qaabka iyo sida loo ilaaliyo faylasha iyo waraaqaha sirta ah waxaa kale oo loogu yeedhay mashruucan waxa wada oo qayb ku leh waddanka jarmalka waxaana loo baahan yahay qof afkoodi yaqaana oo aan ahayn inta madaxda ah intii aanu uba sheegin hadalka abtidoon ayay salmi soo fadhiisisay qoladan oo ay sharaab u shubtay aabaheedna isbartay dabadeedna sidaasi ayay ku tageen waxay ku mashquushay salmi warqaddan shaqada oo ah tii kontaraaga iyo middii loogu bushaaraynayay inay heshay shaqadan inkastoayna dalbanin haddana way u baahnayd waayo wakhtiyadan dambe waxay ku ahayd guriga keliya oo markan diyaar ayay u tahay inay gasho shaqada abtidoon markuu arkay farxadda inantiisa ka muuqata ayuu wuxuu ka xishooday inuu u sheego arrinkii ay isla soo qaateen subeer aabihii wuxuuna go'aansaday inaanu ka nixin inantiisa curad wuuna iska dhaafa hadda waa la iska qadeeyey oo qof walbana qolkiisii ayuu u hurda tegay halka maalintaa reer dhamal ay u ahayd maalin aad u adag oo murugo badan aqalkuna buuq iyo sawaxan isla oogsaday subeerna uu soo istaagay talo kale ma yeelayo oo aan ahayn salma oo la ii dhiso oday dhamalla wuxuu istaagay wax kasta hadday dhacayaan kuuma suuro gelayaan
aabaheedna waanu isa soo aragnay, waan u sheegay inuu iga qabsado inantiisa, isla markaana aadna waxaan ku farayaa haddii aad ubadkayga tahay inaad faraha ka laabato gabadhaas. Ka sii darne, labadii hablood ee la dhashay waxay la safan yihiin aabahood oo ninkii subeer ahaa ma haysto wax garowshiya ah. Waxay sidaa ahaataba ayaaniba ayaan ayay u sii dhiibaysay. Waqtiguna casaysana, waayuhu kaa badin ogaa walaalkaa mar ay ku tahay waxayntu mar fiicana. Subeer kama gu'i karo oo gooni ugama tegi karo reerkooda, waayo aabihii keligii buu dhalay, reerkana isagaa ka mas-uula. Mala laha dhaqanka dhallinyarada waqtigan oo maaha nin aabihii hadal ku celin kara. Aamusnaantii faraha badnayd, canaantii oday dhamal, dhagahadalkii hablahooda iyo dhoolka qosolkii dhallinyarada ay jaarka yihiin ayaa dhayga ku noqday oo marnaba Subeer kama soo kabanayo hantaaqada soo gaadhay. Haddii aynu dib ugu noqono Salma, markii ay furtay warqadii looga keenay xafiiska, isla maalintii ku xigtayba waxay u shaqo tagtay xafiis aydeed, kaasoo mushahar wanaagsanna looga qoray. Inkastoo iyada ujeedadeedu ahayn diyaarna u ahayn shaqadan, haddana si ay iskaga mashquuliso oo ay isku iloosiiso ayay u yeeshay wax kastoo ay kaga bixi karto ama ay kaga badbaadi karto badweynta. Kaaga darane, awal hore markii ay Salmi u dirto taleefan guriga reer Damal, si fiican oo soo dhaweyn leh ayaa looga qaban jiray. Waxaase iska bedelay isagoo jooga ayaa lagu yiraahdaa ma joogo. Xataa waxaa la soo gaaray heer ay hablahoodu ku yiraahdaan gabadh yahay taleefanka gurigeega noodaa. Dhibaatooyinka jacaylka, dhibaaxooyinka xanuunka kulul ee ka yimaada dhanka waalidku waa dhib ku saa'id ah inta iscaalmata iyo inta iscaashaqdaba. Markaan dhanka kale ka eegno, aabuhu ama waalidka ubadkiisa wuxuu la jecel yahay inay maraan ama noqdaan kuwa ugu nolosha wanaagsan, oo nilna ma ogola in ilmihiisu meel halow heeda daawiyo ama la'aan la taagnaado gidaarada. Waatan haddabe yaa isu afgaran doona waalidiinta iyo jacaylka. Salma subaxii waxay shaqada u baxdaa 7 subaxnimo, maalintiina waxay soo noqotaa 3 galabnimo. Subeer, inkastoo aanay reerka kale xiriir furan oo aanu daayro ahayn, haddana uma aha habluhu sidiisii hore. Ogowu waxaa barbar socda dhowr hablood oo aabihii iyo hablahooda ay soo arkeen muddadii isaguna ku maqnaa Salma. Hodan waxay ka mid tahay hablaha quruxda badan ee ay soo aragtay mid ka mid ah labada hablood ee la dhashay Subeer. Hodan, inkastoo inay gaareenin halka Salma, waxaad se moodaa hablaha waqtigan jooga inay tahay middii lagala bixi lahaa. Hana oo ay walaalayihiin Subeer ayaa waxay Subeer ku khasbaysaa inay isbarto. Dabadeed, goor galab ah ayay la ballantay waqtigaana Subeer wuxuu joogaa qolkiisa, wuxuuna u diyaar garoobayaa inuu soo baxo dibadda. Waxaa albaabka ka soo gashay gabadhii Hodan oo sida ay u labisan tahay aad muddo qolyihii moodalka xayeysiin jiray. Hana lafteeda ayaa in badan kor iyo hoos u eegtay markii ay ka furtay albaabka. Waa la soo socday waxaana la yimid qolkii fadhiga. Cabbaar yar kadib ayay Hana u tagtay walaalkeed iyada oo u sheegaysa inay rabto inay isbarto gabadh ay saaxiibihiin. Hana iyo Subeer walaalnimada ka soku way isaga dhow yihiin reerka intooda kale, marka waxaan oran karnaa waa qofka keliya ee waqtigan ku dhiiran kara Subeer, una sheegi karta dhibaato kasta oo dhacda. Wuu soo baxay Subeer, waxaan u soo dhaqaaqay qolkii fadhiga. Wuxuu markiiba isha qac ku siiyey gabadhan aan gabdhaha kale la midka ahayn. Gabadhan qaabka Ilaahay uu u dhigay uu gaar uga yeelay kuwa kale waa gabadh qof kasta oo arkooda aanu marnaba ka jeedsanaynin. In yar kadib ayuu ku hakaday albaabka hortiisa, dabadeed isagoo sidii xishood u hadlaya ayuu yidhi, "Waa laydin salaamay." Hablihii guriga ku jiray ayaa mar keliya ka wada qaaday, waxaana walaashii u raacisay soo dhowow Subeero.
inkastoo subar qalbigiisu meel ku jahaysan yahay, inkastoo cidina aanay bedeli karin go'aanka adag ee uu qaatay, inkastoo aanu waqtigan arkayn wuxuu kaga digan rigto ama uu ku duro Salma. Markuu fariistay meeshii ayaa Hana intay kacday waxay u sheegtay inay gabadhani tahay hodan oo ay isku iskuul yihiin, imikana ay dhameeyeen waxbarashadii isla markaana ay rabto inay waxbarasho dibadda u aado. Isbaridda ehelkeeda, halka ay ka soo jeedo, halka ay degan tahay, iyo faahfaahin badan oo kale ayay isku raacisay. Sidoo kalena waxay ku tidhi, hodanay, wiilkanada arkaysaa waa ka keliya ee wax Ilaahay dad uumay aanu ka eegano. Waa indhahayagii, waa qalbigeegii, waa aayahayagii, waa iftiinkeegii, waa ka keliya inta Ilaahay ka sokaysa aanu u noolnahay. Waa walaalkay oo aanu jecelnahay, aan kuu soo daadejiyey, waa Subeer. Intaa markii ay tiri ayuu Subeer aad u qoslay. Waxaanu ku yidhi walaashii, anigoon ogsoon waxa aynu isu nahay, anigoon inkirin inaan ahay iftiinkiinnii aqalka, anigoon hilmaamsanayn inaan ahay aayihiinnii, walaashaydaan jeclaayay marna ismaan lahayn Hana intaasoo faallo ah ayay kaa bixin doontaa, waadse ku mahadsan tahay sida aad isku kaaya bartay aniga iyo hodan. Hana ayaa waxay tiri, waan idiin soo yaro laabanayaaye inantu yaani cidla dareemin. Subeer waa nin afgaaban oo aan aad u furfurnayn, waa nin mar walba jecel inuu raali geliyo qof kasta. Isla markaana wuxuu ku yidhi, walaal hodan, horta barasho wanaagsan, waxaase ka fiicnaan lahayd maalmo ka hor ama bilo ka hor inaynu isbaran lahayn, waayo waxaa jirtay waqti aan xanuunsanayay oo aan u baahnaa dhakhtar iga badbaadiya khatarta aan ku suganahay. Anoon kuu duur xulayn, kuuna dulmarin, hadalna kuu dadayn, waxaan kuu sheegayaa walaalo, waxaan ahay nin xaas leh balse reerkooda aanay la ogoleyn gabadha uu rabo. Hodan sheekada way la socotaa, laakiin waxaa ka yaabisay waxaan ahay nin xaas ah, waxaanay la soo booday, walaal goorma ayaad ismihersateen gabadha? Soo kuwan reerkiinu aadka kuu jecel, maxaa idin dhex yaalla? Wuxuu ku yidhi, haddii aan xaqiiqda kuu sheego walaalo, maan guursanin weli, laakiin waxba kama dhaco guurka. Arrinka aan iminka ku jira, haddaan kaaga warramo sooyaalka taariikheed iyo jaranjartan u soo maray jacaylkeygu, waxaa laga yaabaa inaad ii garaabi doonto. Ee waxaan ku weydiiyey, adigu ma inan baa tahay? Miyaa lagu qabaa? Mise iminkaad qalqaalinaysaa? Isagoo qoslaya ayuu intaa isu raaciyey, hodan waa gabar furfuran, kamay xanaaqin ama umay qaadan xumaane. Waxay ku tidhi, kulliba waxaan ahay korkeyga ayay ka muuqataa, layma qabo guurna marleba gabadhi waa tii u joogta iyadoo ka daba joogta kelmaddii ahayd maqalqaaladeedaad ku jirta, waxaanan si garanayn goorta iyo waqtiga uu igu qaadan doono. Wuxuu ku yidhi, ma haysataa ciddii aad jeclayd? Ma sheekaysataan? Haddaad sheekaysataanse ma isjeceshihiin qofka aad la sheekaysato? Waa kaaf iyo kala dheeri, waa qudcur iyo maalin halka ay kala taagan yihiin. Gabadhani waxay u soo qalab qaadatay waa isaga, isaguna waa kan weydiinayaa ciddii ay la sheekaysanaysay. Hodan ma odhan karto adiga ayaan doonayaa inaan kula sheekaysto, waxayse si sarbeeb ah u sheegtay in uu waqtigeedu dhow yahay, iyadoo ku kaftamaysa calaf waa halkiisii caashaqayay haleelay. Waxaanse garan laayay qofkan jeclaa qof kale ayuu jecel yahay, si aan ugu sheegana ma garanayo. Maba dhaadana Subeer qofka la jecel yahay ee qofka kale jeceli inuu isaga yahay. Wuu soo booday wuxuuna yidhi, walaal waxaa soo miidhan baa ka dhacaya adduunka, ha u badnaadaan ragguye. Waxaad arkaysaa hablihii oo sugaya iyo iyagiyo iskala sheekaysanaya ama iskala qabsanaya cid kale, se waa mid guracan oo aniga qudhaydu dhibaato jacayl baan hodanay dhabta aan ku haystaa. Ma dhigo hurdada dhinaca habeenkii, maalintii waan ka go'ay dhandhanaansigii, dhulka waxaan u joogaa dhimashiyina nolo dhexdoodo, dhiggee caruure dhaleenoy dhabta ay ku haystaan, anigana dhibaato jacayl baa dhinacayga taalo, dhulku wuxuu ila wareegaa marka aan maqlo dhuudi warkeeda. Isagoo geeraaraya ayuu ku yidhi, walaal haddii dadka oo dhammi isu ogaan lahaayeen jacaylka waxba ma xumaadeen, ee dhibtu waxay ka dhacaysaa qof qof wax u ogi ma jiro. Labadii qof ee isdoortana waxaa la kala dhexdhigaa dad kala dila, oo waxaa loo kala sheegaa waxaan jirin. Haddaad cid kasta ka badbaado, waxaa laga yaabaa inaanad ka badbaadin qaraabadaada. Wuxuu Subeer shiday oo uu soo durkinayaa waqtigan rikoor weyn, isagu ma daawanaya TV-ga, laakiin cajalad hees xul ah ayuu shidayaa, waxaana heesta midhaha ka mid ahaa
عشا روبك او داي يدو اي عيتاي برتو عادة دي دي عرف قارة ليداي او عرف كاريرها او بح عين با عينيو اس عريل شكايمهو للينتونا عيارتيو عدالولك فيدكي كو عويسا شكادا امر هايسكو كنسيمو عافماد كنالوشيو عرف هايسكو كنسيمو عشا روبك او داي يدو اي عيتاي برتو عادة دي ديو لصعو قيبتا أفريو طبناد شيكادن حيساها بدن حيشوتك حبلها إيو حنونك تعايلك I'm not gonna roll it.